shirgudoonka labada gole xildhibaanada iyo senatarada marti sharafka kale inoo soo diyaarisay hawshan dhammaantiin waa salaamatiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hawshan maanta inoo hortaalla oo ah sidaynu u samayn lahayn distoorkeenna baahida ka jirta aynu ognahay oo loo baahan yahay in wax badan uu ka dhiman yahay lagu soo daro wax badanna u baahan in la saxo marka waan soo dhoweynayaa haddii aan u soo noqdo doodayda waxaan mar horena sheegnay inu u baahannahay markii labada gole isu imanayaan inuu xeer hoosaad jiro hadda saan arkayo xildhibaanada iyo senatarada waxyaaba badan bay isweydiiyaan marka labada shirgudo waxaan ka codsanayaa marka hore inay inoo sameeyaan xeer hoosaadkii haddaan u soo noqdo doodayda qodobka shanaad xarafka toddobaad waxa uu sheegayaa habka codaynta waxaan aaminsanahay in laga dhigo codaynta qarsoodii maadaama ay tahay dastuur waana arrin masiiriya qodobka kale afraad xarafkiisa afraad waxa uu sheegayaa in xildhibaanka la siiyey toban daqiiqo waxaan sheegayaa in toban daqiiqo la siiyey lana siiyey hal mar taasi waxay ku tahay gafay ku tahay xildhibaanada iyo dastuurka waxaan soo jeedinayaa in xildhibaanku awood u helo dastuurka uu kaga doodo mar iyo laba iyo saddex intuu awood u leeyahayba oo aan la xadidin qofku raayiga waa isbedeli karaa point fordhur buu qaadan karaa haddii taa la waayana waxaan filayaa inayna doodaasi si saxa u dhacayn waxaa kaloo ku xusan isla qodobka afraad dastuurka in loo kala qaybiyey laba qaybood qayb u baahan farsamo iyo qayb u baahan siyaasadeed qaybta u baahan siyaasa wadahadalka siyaasadeed kuma cadda si waxa laga yeelayo maxildhibaanadooda golaha waxaa la tegayaa maamul goboleedyada la tegayaa mayagoo dhan baa laga soo heshiinayaa masidana lagu wadayaa taasi waxay u baahan tahay inay ku caddaato habraacan ta kale aan ku soo kordhinaya waxa weeyaan in lagu daro bulshada rayidka ama dadweynaha in qayb laga siiyo iyagana aragtidooda si ay uga dhiibtaan maadaama ay tahay dastuurkii wax masiiriya iyagana in la siiyo janis waa soo dhoweynayaa waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga hawshani waa hawl hor udhac waa dastuurka in laga shaqeeyo inu baahi weyn u qabno waanan soo dhoweynayaa waanan taageersanahay waana mahadsantihin.